وفدي كان كسر حمناها برلمان كلا بدأ أقل دولة فدرال كصومالية إيمان تيسوق على مجال دكس مايو وأيه جايمين عبد الله الشيخ إسماعيل فرتاج وكتر سن أقل كسر برلمان كصومالية ياسد أقل عبد الرحمن كلمية حرسي وكتر سن أقل كوسي برلمان كصومالية يا حمناك لا وكتر سن مظنياش برلمان كدولة فدرال كصومالية أيه كسر دقي قرنك عالمي جاي مجال دكس مايو وعنا الكاسي سيديرانو وسو دوويي حمنا اللبادة عقالي بارلمان كمامول قبلات كجوبلان سو دوويين يا سلان كدب ايه هول كناسا شادا قرون كعالمي غاية مقالادة كسمايو اي باهدا ورباين تاقرا اللين وعنا اي حمنا نشيغين ان مقالادة كسمايو ايو يمادين سيدي اي ودا تشي ولا سماين لهايين مامول قبلات كجوبلان كاو كو ادن دورا شوين كدوان كبلاوان دونا مقالادة مقدشي عاصمة دالكا سوماليا أبارها كتاعن دعانا ده شو بلان يسد أكله دعالو مدوين كوجودن بس هي كسرعنا يدولت كمجال ده كسمايو كاس أو يسقهر يمادين ده كحالة ده قتدا يسد أكله عيدا ما دور كله شبابا جودي لوضع أقل ككوابن يا هل كان أنت عندك تجينا أوجدي نخص مني جودي أي أديب ما أنت وصل نقضي عاصمة ده دولة جولات كجو بلان كسمايو سينو ولا تشي عليا لأنه دولة ده جولات كجو بلان ووري مدحينها iyo xukuumada iyo shacabkii runtina soo doortay oo waqti badan galiyay inay wada tashi aynu kala yeelano howlo badan oo hadal rabo in la galo waxa ogtiin dawladdi xukuumada baarlamaanka waa la dhaariyay waxa dhiman waxa weeye in la doortay afayeenka baarlamaanka ku xigeenadiisi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya in la doorto ee umuraha saaruntii waxaan ugu nimid wada tashiyo inu la yeelano madaxda dowlad goboleedka Jubaland iyo shacabki runtii aanu masuulka ka ahayn waxaan kalaan u nimid inaynu dhigra gelino ciidanka dowlad goboleedka Jubaland iyo dawladda dowlad goboleedka Jubaland oo dagaal kula jirtay sa ogtihiin waayadan ba la dagaalanka argagixisada shabaab oo runtii cadaw umadan Soomaaliyeed dhibaatay ah dhibaato badan ku hayay dadka degan miyiga gaar ahaan dadkii geelleyda ahaa oo ay runtii u babac dhigeen ciidanka dowlad goboleedka Jubaland iyo ciidamada dowlad Soomaaliya iskaashanaya iyo ciidamada kale ee dowlad goboleedka Jubaland ku sugan inaan ayagana dhigra gelino inaan u nimid insha Allah ta'ala waana tagi doonaa goobaha ciidamada ay joogan waxaan kaloo runtii soo booqan doonaa goobaha abaaraha iyo daraasad ka sameyn doonaa Jubaland waa intana laga doortay iskama tagin waa u maqnayn waana nimid waana u maqnaan doonaa insha Allah ta'ala mar hadii marka la gaaray xilligi doorashada waxa laga marmaan noqoto maadaama aan nahay xildhibaanadii kasoo jeeday ee deegaanka Jubaland inaan xaaladda meel maris marba in la socodsiino ee wada tashina uga soo noqdo dadkanaga na doortay ee shacabka Jubaland magaalada madaxis aan imaano anagu la tashan doono dadkina doortay oo ay ka bilaabanayso xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan golaha wasiirada golaha baarlamaanka iyo gudoonkiisa iyo dhammaan shacabweynaha reer Jubaland culimaa u diin hooyooyin dhalinyaro iyo shacabka kala duwan inaan la tashano oo maxaa la yiraahdaa wada tashi rasmi aan la yeelano maadaama maanta bisha ay tahay saddex oo waxa la dooranayna ay yihiin 11 bisha waa muddo 10 bari ka yar 7 bari 8 bari safar degdeg ah aan ku soo gaarno wada tashi ah ilaa idinkiis soo xil dhibaanka u sheegayna markii aan xuu ah wixii wada tashigaas aan gaarnay ka bacdi wixii kasoo baxo waxaan wada lahan doonay noqonaysa kulliganaga reer Jubaland ay wada lahanayaan qodobka labaad adinka ba joogay meesha waa kii dagaalka dhacay galbeedkan waxa la yiraahdaa magaalada Kismaayo nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee mataqaanaa shabaabka sheeganayay waa iyaga shacabka xasuuq ku sameeyay waa iyaga xoolahoodii dhacay geelashoodii iyo wax walba dhacay anagu meel kasta joogno waxa weeye dhibkaas waa idin la qabnay waxa idinka maqnaa jirkanaga qalbigana mar walba la joogay sidaan iyadana dhiirigelin ugu sameyno ciidankanaga difaaca ku jiro una garab istaagno haddaan maqnahay haddaan joognana inaan u maqnahay aan ogeysiino iyaduna muhiim bay noo tahay inaan ciidankii aan soo kormeerno oon u tagno oon u sheegno maxaa la yiraahdaa guusha ay gaareen aan u hambalyeyno oo maxaa la yiraahdaa iyaga iyo saddexda gobol ciidamada ka dagaalamaya oo dhan aan u hambalyeyno iyo waxaan la yiraahdo abaartan ka dhacday dalka Soomaaliya oo dhan guud ahaan gaar ahaan haddii meesha maxaa lahaa saddexda gobol ee Jubaland aad iyo aad abaaraha saameyn weyn bay u leeyihiin maadaama aan cusubnahay loona baahan yahay shaqo badan inaan qabanno
أيضا لفتركيه هرت أبار إلهي بوحكا قبان كرو وحبنا هذا وحكا قبان كرو مالهن لكن أنا ضد كنا قلوا ذاقنو وضل كنا قلوا ذاقنو ومحل إلى هذا أنا لقي بسنه ونقولنا وح محل إلى هذا جري دبات هذا جرت انتي لقتها بحد هذا سأنا وطش أن هدو إلهي هذا أما أنا أودي قلنا وحيالها نوعه لمبر كو هدو إلهي هذا imaantinka xubnahan ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli doorashada gudoonka baarlamaanka ee Soomaaliya ay ku aadantahay 11ka bishan iyadoo intay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ay kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sareeyso maamul goboleedka Jubaland Maxamed Khaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Star magaalada Kismaayo